عدالت عدالت اللي بدأ واي عدالت عدالت هرت الدولة ده حسن ماشي على كاركتر عدالت إيو سنان جوكسي سيداس درتيت سيداس دراديت ويا واقعدني وحنجا جوعان إنا نسنو هنان ده فران هكذا إسل حساب تن له أو أذيغة شعبك سوماليات شعبك سوماليات أيكو قرين شعبك سوماليات أيان الربي بأنك ما شايقا يعني كتران سكرين شوت وكا قاتل already باشا سوماليات لبا سا لبا أو ما لبا أ لا إي يا لبا إي دعواي ورما تراد با سوكر وحان Somaliyeed gormeel la qoray far Soomaaliga 1972 Soomaa maxaaga ko haddana inta waxa noogu qoran 2023ka Soomaaliyeed Soomaaliyeed adigu magaaga ma tagaana Soomaaliyeed Soomaaliyeed marka la yiri co-attention lagu xiray jokesina male co-attention ka عيد لغا وريينا مالي واي ياي وحي فافاهين ما يساقا قرطان وحي فافاهين فلان كلا حرير عبدي كادر علي ديجي عبدي كادر علي ديجي ألوغو قري عبدي كادر علي ديجي وحفيسكي جمهورية صوماليا عبدي كادر علي ديجي ماشي لرع عبدو قادر علي ديجي إن لغو قرو عبدو قادر وعا ba da i ya ta a da i ra wa mu ta duqadir ali no wa a a la i dige da i ga e y waxay ku qoreen wixii faafayna kala xariir abd kadir ali dige kala xariir kala xariir waaye hafiska warfaafinta iyo xariirka warbaahinta madaxtu yada جمهورية دا فدرال كسو تاس ايدي ويحف ديان ويفي عين ماشاس ايميل ميديا ات بريسيدنسي جوكسي غف جوكسي اس او تويتر ات ذا فيلا صوماليا هيه هدودي وحيدي دونتان معلن كان لغاي وحبو الدلمي واكن قرمضة مركة الدولة النوع عيطاي ماشا ساكاركتان دولة قرمضة ده براتكولا هان سيداس محاد بودا مركة دولة دي اطلمين إلهي بان إذي كل نارينا يفرماج مركو جوي كورن قد بينتا يا معنين نقضة الجملة ده هل بيغا اف صوماليغا لا اذيك سنويو مت معني ان حنف لهين قرمضو واليقي نمان كي فرماجة مركو جوغي ماشا جوغي اف صوماليغا اي قريان انجريس لا اذي ميني هرطا اف صوماليغا اي قريان جملة دا بوس كيدا معني حرف كوين حرف كير مقع عقار كا كوتيشن كا ومعني وحلو يقا انو معني فاسلة دا اللبادا حيقشة دا معني قطبين تا حريد دا قنتد قند معني قند أصمينتا وحاصل من قطر يا هاين كاسا وكولي يا هاي رحوين وأرم كشاكي يا ديجي واي قرال كان لحن كي سوان أرقني عبد الكادر كلا حرير بالغورة عبد الكادر علي ديجي كلا حرير عبد الكادر علي ديجي كاسا كلا حريري اف صوماليغا قرن كصوماليا عبد الكادر علي ديجي ايات كلا حرير كلا حريريسا واي اي قلب كاس اسغا وانا فهمني هذا ولاليال اوو دبينتي دولة دي صوماليا
meeshaasay marday Puntland iyo Soomaaliland marka Puntland haday maqlaayaan waa lagu soo maqan yahay haday maqlaayaan Puntland waa lagu soo maqan yahay buq bacdeeda yeeri doonta ana waxba qarin maayo Puntland Puntland waa lagu soo maqan yahay dad baa lacag loo soo dhiibay oo deegaanka ka soo jeeda dagaalkana waxaa ka wakiilay dadka gudaha jooga oo deegaanka ah kuwa la soo diray qaarkood ma tagi karaan dani uu dili qaarna wayba joogaan gudaha hadda goormee lagu dhufan rabaa horta Puntland waxaa ka hormari doonta Soomaaliland sida qorshaha u degsan sirta aan idin siinayno waa ka dhab Xasan Sheekh Maxamuud Puntland way burburaysaa kaftan ha u qaadanin adiga dhab u qaado laakiin Soomaaliland baa ka horeysa haddii makrigooda Ilaahay aanu jabin haduu Ilaahay jabiyo wax gaar ah sabab doorashada Puntland waxay ku beegan tahay haddaan wax laga bedelin January mandate-ka Saciid Cabdullaahi Deni January inuu yahay baan rajaynayaa soo socota doorashadaasi ayaa lagu gaadi rabaa sujuuddan ku gaadaynaa ay dhaheen baa la yiri kuwii oo Sacuudiga tarxiilka Soomaalidii doorashadaasi meesha macnaha laga geli doono waa Puntland waa doorasho dhacday oo xor ah iyo ma ahan bacda meeshaasay ka bilaaban doontaa laakiin waxaa ka horreysa Soomaaliland Soomaaliland iyadana waxa weeye afkii bay qabsatay dhaqaale ma jiro waa kan hadda maxkamadaha la leeyahay maxkamadda qofkii yimaada 4 milyan oo Soomaaliland waa inuu diraa waa imisa dollar ahaan haddii 4 milyan oo shilinka Soomaaliland aadan wadin dacwadaada ma la qabanayo haddii lagu dilay iyo hadda wax dishayba horta ma arkaysay macnihii meeshaasi dhaqaale darra ka jirta wixii oo dhan waa la googooyay dhaqaale ma jiro dhaqaalahan la gooyay xitaa macnihii maamul goboleedyada loogu talagalay in lagu diro Xasan Sheekh Maxamuud si ay u ridaan ama ay ula dagaalamaan oo maamul goboleedyadu wuxuudana siismo gooni loo siinayo oo hal bangi baa lagu ridi jiray iyadana hadda ayay ka baaran degayaan say u maareyn lahaayeen marka Soomaaliland ayaa horeysa sida qorshaha u degsan ogow aniga garantii kuma siin karo wax way ka dhacayaan boqolkii boqol ma ku dhahayo ma ka dhacayaan kuma dhahayo laakiin shaxda villa Soomaaliya taala iyo sida wax loo diyaariyay iyo wax la karkarinayaan kaaga sheekeynaya waxaa hormarsan Soomaaliland kow in xabadda ay ka dhex bilaabato qaraxyada ay ka bilowdaan markaas kadib Puntland la raaciyo qorshuhu waa sidaasi dagaalkana ma daba yara waa uu daba dheer yahay Puntland doorashada ayaa lagula gaadayaa iyada niman Ciise Maxamuud ah lacag way soo qaateen hadda ma kuu sheegaa niman Cusmaan Maxamuud ah beesa ma soo qaadan laakiin iskooday u dagaalami doonaan iyagana kuwa kalena way la jireen intaan ogahay hebel hebel inaan ku dhaha macno badan ma samaynayso hadda ma fahmaysaa laakiin Ciise Maxamuud rag ah waxa weeye waa la soo cabeeyey lacagna waa loo soo dhiibay oo Puntland ka soo jeeda marka Puntlandta Maxamuud Sale baan kaliya madaxweyne ka noqonayaa mi horta idinka lee ma isku wareejinayo xisbiyada idinka lee miya baasha dad kale siiyano sidaasina way taagan tahay okay Cusmaan Maxamuud gudahooda ilaa hadda iyagu xiriir lama lahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Damujadiid balse laakiin iskooday u dagaalami doonaan sidii boosaaso marka qorshuhu waa halis sheekadu ma arkaysay ma sahlana haddii hadalkeena aad fududaysataanna maalin aan maanta hayn waad ogaan doontaan waxaan rajaynayaa laakiin ummadaasi degan ee degan Soomaaliland iyo Puntland inay badbaadaan waa walaalaheena Soomaaliyeed si kastoo siyaasadda loogu kala aragti duwan yahay haddana qax annaga macnihii annaga qaxnay waa la wada ogyahay natiijada ka dhalan karta Soomaaliya oo dhan hadday isku dardarsanto iyadoo sicir barar uu jiro ma fiicna marka walba haddii meel ay gubanayso meesha kale in ay macnihii loo baxsadaa la qaatay laakiin meel walba inay gubataa ma fiicna Damujadiid marka waxaa ka dhab ah in meel walba ay qaraxdo macnihii ama macnihii waan doogi ama waan dacaroon
وين وحن ربا إنا نقضو حسن شيخ محمود يتيم كيس العق ما هايان دانا دانا يديلا يان الباب بدي يردانا كسو حرمي سيدا أنكو شاقي بدوغو يورب ماانتا أقودن بيسي شلنكو ما هاينا لير وحي أنكو كبي جرني مكسينينو إلاي أمر دنبي بانقيق أدونك دين عفينتان لغو قيلين أي حق اسخدين تضبي اللباتن مليين ميل صوصار ديارد أنكو فولي ديارد يا كودر صدق تدبي الله تن مليون ديارة توقفوا شهال صنو ماش مالكو صو شق ترس بارنسي ماش يكون بحد الشق أنا جمرك وحان إذا الشقي قال يهان دم الجديد بيش اللي حادو حي كذب بيل العقم له أنت عصي قلن كي فرماجو يا قلن كي بيلة أيال مسعودي مرك كان إساس عمري لكن تكن نصيب أولي هاي عنها نصيب وكعب ماله واي نصيب كأهلين وحوي دولة ما يسترن إسكوف فردة وحباء أن كم مقنين أيان نمان كان جانت اللوجري كلية نقاجية ليري دولة دي ماركة يسمعني جانت اللوجري ويكوتون تن تضبي إلا بعتن مليون على جوت جابي تضبي إلا بعتن كي مليون أيه بكون عيبه بيبع مركزها وحي سود جين صاحب بيال دين عفنت معمول قبل هذا النهار تاعن سأن دين كلا أسواق هذا نو وأنا دي كبربرينو مركز المساجد دي جنتالا لقى صار ركبانايا مركز كور ركبايا ما انتظر ويركو بالقى صار معني قيلسينا ويش كانوا كويري مركز الدولة دي وح ما هايان ميكروفون كسيكو ما ما أنا كوا أنا كوا ما انتوا عليه هيستابي ميكروفون كمايمم نيو سانا هنا أنا سانا إيران وحن ربعينا وكسو جب جبيو إذا ما دي كسو جدي دقل يمرفلة الجوجي قبل الله ده iyagana go'aan waxay ku gaareen inay ka soo baxaan furimaha waliba ma qarsanin waxay dhahayn shabeelada hoose bakool iyo bayba noo balan ah hadii dhulkeena isbaara aad dhiganaysaan isla markaana aad doonaysaan in macni dhulkiina aan idin xoreyn horta macni waxa goboladaasi way ka dagaalamaya lalaha ilaan hawiye waxa ilaalinay digli mirifle ahaayeen ma wixii xisaabta haday soo baxdo moqt معني هوية وح إلى لنا أي ومارك يسمعني ضدك الشباب على الدرنة مع وسلي رهبل لا لها وح لبابين أي ولا لي الهرت عرورتين يا هاين وضب كاسي سجى إن أجان نوى مو غالبا إذا تسي دونا هدي إلى أكرر على النقطة وأن ربا إن إذا لو داعو مو قال كاسي وحوي ودقل إيه مرفلي وح أنت سيدر دم جديد ورير كي وريرين مانتا يوحي قلدين بشي لغو جرو هذا بشي لغو جرا مانتا قولها وصيرا ده افا ينكو ده مركو هدلاي بشي مارسو يري بشي سدحات ايان كجرناو يري واكن بيانك مشي غايو هذا بشي شانات سو لغو مجرو قولي وصيرا ده مانتا كل مي بسم الله الرحمن الرحيم بشي وحو يري تاريخ ده ميقاوه ساقا نو شي غايو وحا شركي سي تدب الله مانتا وخميسة oo ku soo saare qaraar muhiim ah kaasi oo ku saabsan adkeynta iyo hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka haye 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 taariikhda noo sheegay aniga meel haye taariikhda bismillaahir rahmaanir rahiim taariikhda golaha wasiirada ee taariikhdu wuxuu leeyahay bishii 3aad 2023 war ma la walaalay sheegade bishii 3aad ma ku jirnaa shil lama hayo wala walaalay wax ana ku dhaayo ha hadaydan macallinka hor lugay ku riyoonin been baan idin sheegay ku soo qorweysaan biidnillaahi bari bishii 3aad aan ku jirnaa idheen Ethiopian maqlay dhowr sano iska jirtay hada marka iyagu laba bilood iska jiray labadii bilood mushaarka aan la dhiin labadii bilood mushaarka aanay dhiibin ayay iska jareen malaha dhageysana digli mirifle wiil geesi ah ka hadlaya wiil geesi ah ka hadlaya digli mirifle aan aragno ha ما يصير هم يجلسون هاي، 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 ما يصير هم يجل
دواس ميل أتيا فلان وما تين دواس مقالة ميرس يخرج ولا يسميه يوم قال راسيه وما ترس يجسده إن شاء الله تعالى هنون دبتاس زين لكم بس ما تبغى راي كده ورد دجال كده كده واسك ما راي لما كاسي ما راي حكم واي بكرة واي بكرة إن شاء الله بيرد واي بكرة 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 meeshaas waxaan ka aragnay waxa galguduud iyo dhulkaan ka dagaalamayba waa raxweyn waa ka iyagoo busukiyal wata waxay leeyeen mar dhow dhulkiina naga suga dhulkiya imaaneyna marka waa ka way soo socdaan ciidamada nin walba dhulkiisu yiri see weeye albaabadooda xidheen waxa weeye qof walba dhulkiisi marka waxaan ogaanay maanta bacdal 30 sano hawiye ciidanku watabar digli mirifle inuu aha waayo hooyooyin galguduud jooga ee macnaheedu hawiye waxa ilaaliya digli mirifle waka marqaati adduunkii hal guri noqday waagii hore dadku waa la khaldi jiray dadkan tirada badan xoogga badan geesiinta macnaheedu libinta ay keenaan daarood intoona lagu dilaa been la sheegi jiray idaacada daarood baan xareynay saasaan yalay ha hadda ma fahmaysa farmaajana soo saaraan dhana anagu waan idin dayayna haddaad karti leedihiin anaga laakiin ma dhiigeena ma ogolin jaran jar in laga dhig hadda waa ka galguduud iyo waxa ka dagaalamay digli mirifla waa waxay leeyeen waa soo socona qodobkaas waa fahmay marka damujididu waxa ka sal ah inay taariikhdii qaldayaan inay wareereen mars ma lagu jiraa hadda bisha marso golihii wasiirada dhamaa waxay leeyeen bishii marso 2023 maanta oo khamiis ah waxa weeye sidaas sidaas ayaan ka doodnay waxaan maqli jiray waa waare qof wareeray waa waare waraare waa waraare damujidid marka waxay qaadayaan heesti waa ware waa waare waa waare waraare waa waraare waa waraare waa مر قدر آد مر سعودية آد مر يوغاندا آد مر إثيوبيا آد مر تنزانيا آد مر كينيا آد مر إريتريا آد مر تركي آد مر طليانيا آد هذا ما فهمه يسا انت هم كدرنا مر يوكي آد هل قد دي مر مريكان آد ما الوالبا وادا وحدا سي إيا يسا او جنكو دردري دمو جديد وحي هاي سمالي dawacadaas ciyeeyso oo jin ku dardaray way jin baa dardaray he naalad baa ku dagtay wax ma hayaan waxa way dabadooda afkooda uray anurkan ku sheegay they have nothing waxay hayaan male marka soomaalidu ha ogaato ciidamada imaaraadka $500 aan siinayna ay dhahayn $100 ayaan idin hayna baa leeyay waa hadii la helo ciidamadii 280-ka ay qaadan jireen 80 waa laga gooyay kuwii 200 qaadan ay 60 waa laga gooyay meeshaas maxaa ka soo socda $100 qofka rabin guriga hooyada ad mar dhow waxba lama hayo ha marka anaga heesaan hore uga sameeyna waxaan dhahnay macnaheedu iyadoo ever ever ku aadan tahay already ever ever ay ku aadan tahay ba ever ever hadda ay ku aadan tahay iyadoon macnaheedu halkii sano aanay buuxsan ever ever ku aadan tahay email ayaa isoo wacay isagaan janis yar siinaya daqiiqadan ahwada ku jiro waxa weeye damul jadiid nacalad baa ku dagtay way wareereen waxa weeye xengooriyad baa ka socda halow assalamu alaykum wa alaykum assalam sayd u aragtaa hay sayd u aragtaa wallahi otore otore ma dhageysanayay ninki qoray waxaa u maleeyay maxuudin darbi weyna u maleeyay maxuudin darbi weyna ama cadaala u badi al cadaala ama mahad salaad marka maxuu ahayay dib u jeeda ma taqaana xasan fashilu waa fashilu way dadka madaxtooyada soomaaliya af soomaaligan qoray dowladnimo xagee ka joogan soomaali shukul ku bangu soomaali jiriska ka aragtay waa lidmi waaye tan waa u jeeda af soomaaligi marka waa soomaali ilaa u maqan midada kale gurweegi ka dirin yin bano laakiin laakiin taaxo telefoonka oo dhawaanay dunidii oo dhan lacagtii way u diiday maanta ugu dambeysay reer yurub waxay dhahayn
إلهي أمر دمشلي إذا مسينين قدر وصعد هذا والله هذا هو حلي أبل واحد لما أعطني دوم مليون سمحل وسمي ديار هذا نكون راعي ويري عجيب وي مركع طلبات أعطني دوم مليون ديار هذا نكون راعي هل سنة قدر ساعة عمل مركز واحد هذا حتى لين أرجع له أو ورجلنا أو سردي سرعي بعيري الكلام ما له هذا كاتعوا هل يلقوا لي سيدني أو هندي ما حصل صحيح ولا ها هل يلقوا لي هيو ولا الكل سجى هذه أدب محسية وقدم بنتي شرر جوني جوني أيا كذا عايز مجال هذا مقدسو بعيش مدلول شرر أن الله كلك عن أيه قبسنا يعني kaga si dana shirarka meesha la dhigay abgaal iyo mudulood lama sheegay wa abgaal oo xamar gudaheeda taariib ku shiraayo way tuuganimo ku shiraayo hotel hebel iyo may guri hebel lama oga maxay ka shiraayaan masiirkeen waa ku sheegay ma hadayaan soo galay way shirarkaasi ayaa ka xun marka ma salaad iyo tiimkan ma ogola inay qarxiyaan ayaa laga baqaaday ogaadaan goob maamul kale inay dhisaanay rabaan xasan bay la dagaalamayaan waxay dhayn xasan sheekh maxmuud iyo nimankan way isleeyihiin hatta nation link oo waxay isla leeyahay iyo hormood hatta taleefannadaasi ma qaadanayna dhayn shirka inta ku jirno turay qaateen qaar kood si aan loo jaajusin because labada shirkadood buu waxay iska leeydeen labadaasi sidaasi awgeed marka abgaal belbel buu u shiraaya waxay leeyihiin sideed ahaanba nimay oo koonfurta Soomaaliya ganacsiga waxaa ugu badan abgaal iyo raxweyn maantana cashuurtii boqolkiiba boqol ah looga dhigay iyo cashuurtii laba boqol iyo saddex boqol iyo afar boqol cidda hantideeda loo soo dhigtay waa abgaal iyo raxweyn hadda marka abgaal wuxuu leeyahay annaga dhawaaqnaye raxweynay tookadiini aayaddiina qaata waana runtood macnihi marka ganacsiga loo fiiriyo muqdisho number one dadka ma arkaysay macnihii ka ganacsada oo ganacsiga ugu badan abgaal iyo raxweyn waay deegaanna iyaga number 1 ah marka runta loo hadlo waay oo run ilaahay la sheego haddana cashuurta boqolkiiba boqol dadka la dul saarayna waa iyaga muuse suudi muxuu yiri war naga boobsiir baashana la igu soo socdaa markaan xataa nimankan marinaayay u soo socdaan naga boobsiir yiri xasan marka hadduu wuxuu bilaabay iyo tiimkiisi in dhulkii dowladda uu iibiyey marka lacag lama hayo next month isma bixin kara xasan sheekh maxamuud aniga taasan ku cadeynayaa warshadda caanaha xasan sheekh maxamuud hadduu gaday israa'iil uu ka gaday haddaa ogtiin haddii kale anaa idiin sheegahay halka loo yaqaano xoogii korontada eneeye soo ma taqaanaan oo soomaali weyn ay lahayd iyadana wuu gaday goorta lagu wareejin doona ma ogi laakiin lacagta waa la kala shubtay labadaasi xarumood hadda waa la gaday warshadda caanaha soo kuma taalo aagan ma arkaysay tribuunka marka laga yimaado way gadan tahay ama ogow ama ha ogaanin jeengadna uu ku wareejiyey xoogga korontada eneeye meeshii la dhihi jiray aaga xamarooyna meeshay tahay ma ogi iyadana waa u gatay xasan sheekh maxamuud iyo damujadiid way gateen mana dhaafayaan xarumaha saasay u iibsan doonaan maxaa yeelay beesa ma hayaan xasan marka waxay ka tahay hadaan soo noqon qortokale mar saddexaad ma soo noqonaysid haday ku mari weeyso ilaan 111 vote ma rabaan iyaga bambay ahayd 111 vote diktatooriyad bay doonayeen 111 vote haday rabaan farmaajo markuu joogay ka ogolaan lahaayeen markaasay dhayn guulwadayaal buu meel u daadin rabaa isaga loogu ridi way diideen codadkan ay afduubi karaan ay u hanjabi karaan ay gadan karaan doorasho dadban ay qaateen now hadda marka markaysay macnihii 111 vote markuu masaajidka macnihii meesha waxaan dhahay su'aashaas uu dhibsaday xasan in la weydiiyo kulankii dadweyne uu sheegay oo shaqaalihiisi meesha uu keenay
waxa uu yiri doorasho one man one vote baan aadayna 2026 dunida ayaa waxay tiri 2026 inta doorashadan xasan uu sanba ku imaanin kursiga 15 May kooxda farmaajo option waxa la siiyay ama soo noqo ama soo noqonin hadii one man one vote hadda ahir gelin weydeen 2026 no balana hadda kooran live idin kula wadaagay marka dunida 2026 one man one vote aan rabnaa idin tiyo maqashinaay marka sidoo kale soo xisana wuxuu ku dhufanayay Soomaalida laakiin anaga waa dhawaaqne waxaan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud one man one vote ma doonaayo qorshihiisa ma waan be one man one vote aan rabaa imaaraadana lacag siinay imaaraad qofka kabaha ka talin kabiisa la fiiriya ma doorasho qabtaa Saudi ma doorasho bur macquul ma hanay idin dhahay mana doonayaan ee nimankan Djibouti shirki ka dhacay oo maarkayse gabdhaha gabadha la isku siiyay sheekadii urur Soomaali in la soo nooleeyo daarood iyo digil iyo mirifle iyo beesha shanaad iyo biyamaal iyo wixii la dagan in cag iyo dardar laga dhigo boqolka sano ee soo socda macnaheedu shidaaladan inta la xaraashto war adduunka inta ka dhiman third citizens in laga dhigo dastuurko dhan la qalibo inta loo fariisto hal mar la yiraado qof aanan ahayn reer hebel kama noqon kara madaxweyne dalkan sheekada noocaas ah macnaheedu ra'iisul wasaarahana waxa iska leh macnaheedu isaa annagu umba isku ciishanayna tiimkan urur Soomaali sheekada noocaas ah la dajiyay aan ku dhahay laakiin wixii aan sheegayney ma soo bixin mise ma soo bixin gaalkacyo dhawaaqi ka yeeri ka waran dhawaaqaasi gaalkacyo ka hor